madasha lagula kala wareegayay gudoomiyennimada koox faneedka xidigaha geeska oo loo doortay Abwaan Xasan Saleeban Dhuxulaab Saalax aasaasihii kooxda waxaa ka soo qayb galay afayeenka madaxweynaha Soomaaliland suxufiyiin iyo xubnaha kooxda xidigaha geeska Axmed Wali Ibraahim Furinle gudoomiyaha xilka ka dagaya kooxda xidigaha geeska ayaa sharaxaad ka bixiyay maraaxilka kala duwan ee ay kooxdani soo martay iyo guulaha ay gaadhay shir weyn oo ballaaran ayaan galnay run ahaantii waxaan isla qaadanay anoo ahaa gudoomiyihii hore in hawshii aan waday iyo gudoomiyenimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen kabacdii aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in galnasay run ahaantiina walaalkay Xasan Saleeban Dhuxul oon uga maarmi waayey si gudoomiyenimadan ugu wareejiyo walaalkayna si fiican buu ila qaatay intuu ku soo dhawaada maamulka cusub inaan la shaqaynana diyaar baan u nahay annaga iyo kooxduba gebi maantana waan ku wareejinayaa gudoomiyenimadii sacad al-fayoobiyo ku jirtay iyo farxad iyo walaaltinimo weliba Abwaan Xasan Saleeban Dhuxul Laab Saalax gudoomiyaha cusub ee kooxda xidigaha geeska ayaa tilmaam ka bixiyay isku duumaanta kooxda xidigaha geesku inay dhaxalshisay kooxda guulo muhiim ah oo horumar ay ku gaadheen waana sunne in maamulka xidigaha geesku isbedelo anigu waxaan ahaa gudoomiyihii ugu waqtiga dheeraa xidigaha geesku 4 sanaan hayay Axmed Wali muddo sanad ku siman hayay ayaan si gaar ah u wada hadalay codsigu isagay ka timid kadibna anoo kooxda eegayna isla markaana og culayska iyo miisaanka iyo mushkiladda iyo dhibta ay hoggaaminta xidiguhu leeyihiin la xijilaan xidigaha iyo maamulka iyo xubnaha ka qaba marota ku aqbalay xidigaha geesku waxa weeye iftiin iyo ilays daaray fanka xidigaha geesku inay fankii ku qiimeysnaadaan oo lagu ixtiraamo aad iyo aad baaniga farxad igu tahay waxaana soo jeedinayaa in si loo xasuusto loo xuso ay halka dadaal ka sii wadaan waxa la isu hayo waxa ka weyn waxa la isu yahay maxamed siciid cabdi biike wuxuu ka mid yahay xubnihii kooxda xidigaha geeska ku jiray maantana wuu fadhiyaa waxa laga yaabaa 10 bilood ka horna in kooxda maxaade laga saaray markaanu xeerka eegnay tanaasulaadkaanu eegnay ayuu ku soo noqday xeerka xidigaha geeska ka baawar weyn ama ka awood weyn xeerka xubnaha laftigooda anay hagaa xubnaha hayaan Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeelaani iyo Suxufi Cabdi Good iyo afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa madasha ka jeediyay hadallo kala duwan oo bogaadin iyo dardaaran iskugu jira waxa jira xubnaha iyaguna waayey xubinnimadii kooxda gabadh hodan cabdiraxmaan la yidhaah fanaanadii yurub iyo nimcaan cabdiraxmaan xasan midna calaawad gaara looma qabo midna cadho isaga loola jeeday oo gaara looma qabo iyo nin yuusuf la yidhaah yuusfanad oo isna kooxda ka tirsan waxaa lagu soo daray lix xubnood waxaa ka mid ah nin la yidhaah xuseen kaafi oo fanaana nin la yidhaah axmed aarshe oo fanaana inan barwaaqo la yidhaahdo fanaanada barwaaqo qalanjo inan asma la yidhaahdo oo fanaanada inan ugbaad la yidhaahyo fanaanada iyo nin maxamed yara la yidhaah kooxduna maarshaalka u taqaano midda keliya maanta halkan ka helay waxay tahay in xidiguhu sharci leeyihiin inay hoggaano leeyihiin wanaagsan sharcigoodu wax qabto waxa la soo dhaweeyo xasan dhuul Laab Saalax waa nin run ahaantii marka aanan anigu isaga u hadlaynin aan si ka hadlaya xagga hoggaaminimada waxaa doorateen dariyal hoggaamiye run markaa doonayno waa nin aad iyo aad iyo aad hawlkar u ah laakiin la jeclo badan ay ka hayso ma garanaysaa ay kooxda xasan dhuulna waxaan leeyahay hal mid baan oranayaa qaalin laba la siistay baa la yidhi soomaali waxa ku imaadaa qaalin laba nirgood la soo siistay nirka wanaag dhanku kufaan maaha qaalinku marka hore aba laba la soo siistay marka inaad sii faaniso ma aha marka xasan waxaan ku leeyahay qaalinkii labada la soo siistay baa tahay adna hawshaada halkii ka wad xidigaha geesku iyaga oo aan tacab qaran la gelin iyaga oo aan tijaarto aanay u hagar bixin iyaga ayaa heerka isgaarsiiyey waxaan leeyahay wadajirka aad maanta muujiseen qarankan ayay horta faa'iido u tahay waanan idinku faanaynaa inaad Soomaaliland u dhalateen
ان سومااليلان كسو جيدان قرنكا جمهوريه سومااليلان وحد الله وحد كما سنتين وحاد هورو اوغو سو تيرادين اري يا فيعل يا افقا انتا اين كبدنا وان ايدين كباهناي.